أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka fidnimada calan sida media waa fidnimada sabdiya qodobada xasaasiga ah ee noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah gabadhii ugu dhaqaaqa roonayd ee ahayd la taliyaha maxamed xuseen roble raisul wasaaraha Soomaaliya hibaaq abuukar xasan oo ka tirsanayd xafiiska raisul wasaaraha isla markaasina qaabil sanad la taliyaha qaybta haweenka ayaa ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday qarxiis miidaaminta ahaa ee ka dhacay maanta isgoyska cilgaabta geerida hibaaq ayaa waxa xaqiijiya afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimo iyo bogga raisul wasaare maxamed xuseen roble macalimo oo qoraal uu soo dhigay facebookiisa ku yidhi ilaahay ha u naxariisto hibaaq abuukar oo ka tirsanayd xafiiska raisul wasaaraha oo ka mid ahayd dadkii saaka ku dhintay weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay ka sameeyeen bar kontrool oo ku taala isgoyska ceelgaabta waa kontroolka laga gala fila soomaaliya oo ku dhumaalaysanaya madaxweynaha waqtii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo qaraxii dadka badan ee ku dhinteen ayna ku jirtay hibaaq la taliyaha raisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxaa bannaan ka keenay tuhun aad u culus ninka ku magacaaban guddoomiyaha gobolka banaadir ee dhanka amniga cali jeeb ku jira ayaa waxa uu yidhi raisul wasaaraha iyo madaxweyne farmaajo waxaa laga codsanayaa inay soo magacaabaan wasiirka amniga si ammaanka loo xaqiijiyo taa oo dad badan u micnaysteen haddii aan wasiirka amniga la bedelin ama uu sii joogo inay qaraxyada sii badanayaan dad badan oo ka falceliya hadalka ka soo yeeray cali jeeb ku jira ayaa waxa ay ku yidhaahdeen cali oo wasiirka amniga uu magacaabay roble haddii uu sii joogo qaraxyada waa ay sii badanayaan taa ayaa tuhu weyn ku keentay in gabadhaasi la taliyaha u eed raisul wasaare maxamed xuseen roble dilkeedii ama qaraxaasi loo qorsheeyey dhinaca kale raisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ku baaqay in la isku kaashado dagaal ka dhanna argagixisada waxa uu yidhi waxaan qoysaskii iyo ummadda soomaaliyeed ee ay ka baxeen uga tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii argagixisada maanta kula beegsadeen muqdisho intii dhimatay allah u naxariisto dhaawacyadana allah bogsiiyo waa in aan isku kaashannaa la dagaalanka argagixisada si shacabka soomaaliyeed aan u badbaadina ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed cabdifataax aadan xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu fuliyey nin isa soo miidaamiyey waxa uuna watay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa wuxuuna sheegay in uu soo dhex galay baabuur lagu baarayay kontaroolka laga galo madaxtooyada ee ku yaalla dhanka beerta nabadda sidoo kale waxa uu shaaciyey in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo ay ka mid ahaayeen haweenay iyo labadeeda cunug isla markaasina halkaas ku basbeeleen waxaa sidoo kale ku jiray nin taraafikada u qaabilsanaa waasna halkaas ku geeriyooday dhaawaca ayuu sidoo kale ku sheegay inay gaarayaan ilaa 9 qof kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid ahi isbitaalada caafimaadka ee ku yaalla magaalada muqdisho isku soo wada duuba ninka u qaabilsan guddoomiyaha amniga ee gobolka banaadir cali yare cali ayaa bannaanka keenay tuhun aad u weyn gabadha la taliyaha u ahayd raisul wasaare maxamed xuseen roble laynka ayay ku jirtay amaba baaritaanka ayay sugaysay isla markaasina gaariga ayaa mar qura soo galay halkaasi sidaasi ayuuna ku qarxay afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale xusay in dadka ku dhintay qaraxaasi ay ku jireen hooyo iyo laba caruur ahay oo ay dhashay kuwaasi oo saarnaa xilligaas marayay waddada isla markaasina gebi ahaanba halkaasi ku basbeeleen dhinaca kale madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya gaar ahaan isgoyska ceelgaabta muddo badan ayuu ka aamusnaa jiray qaraxyo noocaan ahi laakiin maanta waa uu soo hadlay farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska qaraabada iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku dhintay qaraxii ay al-shabaab maanta ka fuliyeen magaalada muqdisho waxa uu shacabka soomaaliyeed ugu baaqay isku duubin wadajir iyo joogtaynta la shaqaynta laamaha ammaanka si loogu guulaysto cadowga arxanlaawayaasha ahi ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka soomaaliyeed sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska fila soomaaliya madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waqtigiisa dhammaaday ayaa yidhi alle ayaan ugu baryaynaa muwaadiniintii ku geeriyooday qaraxaani in uu hoygooda ka yeelo jannatul firdowsa kuwa kale ee ay dhaawacyadu ka soo gaareen eebbaha u boogadhayo ku dhawaad toban ruux ayaa ku dhimatay qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa dadka dhintay waxaa ka mid ahaa gabdho walaalo ah oo saarnaa gaari nooca raaxada ah waxaana gebi ahaanba basbeelay gaarigaasi sidoo kale waxaa ka badbaaday ayaa layidhi gaariga la saarnaay hal gabar sida ay saraakiisha caafimaadku u sheegeen warbaahinta fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya maxay tahay sababta cumar finish uu xilligaani u soo gatay hub aad u culus iyo gaadiidka dagaalka isla markaasina warar ayaa sheegaya in xilka laga qaadi rabo sida ay xogta ku heshay calan sida meediya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa soo iibsaday laba gaari nooca dagaalka ahi xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in cumar finish uu soo iibsaday hub culus oo u badan bkm iyo sabano lamana oga sababta ka dambaysay arrintaani balse waxaa muqdisho muddooyinkani ka jira hadal sheegaysa in uu socdo
قاعدة قرشة حلك اللوبة قاعدة يقدوميها قبل كبنادر وراركي يقدم بيا يا شيقيا ما داما أولا صفتي فرماجو سيروكا لأرهن تاني أياكوسو آذيا إيادو أي مقالة مقدشة مال مهاني وجهيسو حيصد سياسة دو آدو علوس او كدالة تكيسكي كران تهليلي خلاف كما دحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجي الروبلي كاسو صبوي مسؤولية الدولة دو كالقيب سمي قار لصفتي فرماجي قار لصفتي الروبلي وذا هذا الذي يقدم بيه فرماجي الروبلي اياك بي اهم ببربور اللي منا اوغة تلابة دو قادي دون رئيس الوزارة محمد حسين الروبلي عسا اهاتي سيفت ايا برنانكو تالة دمان حبناها مامولك قبلك ايا توس اوغو حيرن في الصوماليا وحانا جرى ورر شيقيا ان عمر فينيش او قيبك يهي شخصيات كديدن قو آنا دا او قاتي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي ما عدا هدي روبلي او اوود اللي يهي انو حيلكا قادة عمر فينيش هسي يشي حيلكا قادس او خري اوغو سميي حبنا كد وافرماجو ايا هير قليسي دا فهد ياسين ايا حسن حندبي او اها وزير كامنقا عمر محمود محمد عمر فينش ايام مدل لبسنا ايه كنتن عشاهي كومغا عابن مامولك قوبالك وحانا لغو ايديي مامول حمو نظافة درو قوبالك اهي ايه مسوق ماسوق اد وبدن سيك استباها اهاتي عمر فينش ايه سو ايبسدي لبق قواري او دقالك اهي اسلام مركاسين هوب اد وفربدن ايه سو ايبسدي لما اوغا وحا او سمين دونو هدي مر سيفت الروبلي اي كود عدو وحا معقول لهي انو اسيقنا مقالد مقدشة هوب كيسا كسو قاتو او يرادو فرماجا ايا لصفن ايا اموا ان دقال لما ايا سيك استباها اهاتي سيدا لبدا اوغيا عمر فينش او هوري موريان عرس او اها ايا امين كااد او حيران مدح ويناها كورسيق جعلا مدحا ادك محمد عبدالله فرماجو fadlan telefoonka shaashada kaaga muuqdo ku soo dir raayigaaga ku aadan khilaaf ku dhaxeeya madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ee madaxa adag iyo raisul wasaaraha maxamed xuseen roble isla markaasina dawladda federaalka soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gabi ahaan burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob raayigaaga kadibna waa soo deyn doonaa hadii uu alla idmo waa mahadsantihiin tiim calan sida media fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo gaar ahaan fil Soomaaliya oo xiratay gaari aan xabadu karin oo ay siisay bashiir goobe taliyaha nisa uu magacaabay raisul wasaare maxamed xuseen roble ciil uu qabo gaariga xabadu karin ayuu ka reebtay ilo wareedi kala duwan oo ka tirsan hay'adaha amaanka iyo xafiiska raisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa calan sida media u sheegay in madaxtooyada Soomaaliya in ay kansashay gaari nooca aan xabadu karin oo hore loo siiyay general bashiir goobe oo ah taliyaha nisa uu magacaabay raisul wasaare maxamed xuseen roble gaarigaani waxaa bixisay fil Soomaaliya ama farmaajo sanado ka hor hase yeeshee todobaadyo ka hor ayaa shirkadda gaariga laga iibiyay loo diray warbixin sheegaysa in gaarigaani uu gacanta u galay ururka Al-Shabaab waxaana gaariga loo diiwaangeliyay in uu jiro dhinaca ay ururka Al-Shabaab xogta la helay ayaa tilmaamaysa in shirkadda ay awood u leedahay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa gaariga maadaama uu ugu shaqeeyo system computer ah sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in shirkadda ay awoodo in ay damiso gaariga inkastoo aysan sugnayn xogtaasi dambe saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in sababo amni uu isaga dhigay gaariga kadib markii la gudbiyay xogta gaariga waxaana lagu wareejiyay gaari kale iyo ciidan military ahay Bashir Goobe madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa aad u diidan magacaabista general Bashir Goobe ee taliyaha nabadsiga Soomaaliya uu magacaabay Roble waxaana la soo warinayaa in ay saareen culaysyo badan oo dhanka ammaanka ahi sida aan xogta ku helnay fil Soomaaliya ayaa ku cadaadisay Bashir Goobe inuu diido magacaabista Roble uuna beddelkeeda qaato lacag aad u fara badan balse waa uu ku gacan seeray si kastaba ha ahaatee Bashir Goobe ayaa loo magacaabay taliyaha nisa ee ku meel gaarka ahi waxaana uu magacaabay raisul wasaare maxamed xuseen roble hase ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo saaxiibkiisa fahad yaasiin ayaa cadaadis xooggan saaray dhinaca kale sheikh soomow oo sheegay arrin aysan diinta ogoleyn oo la xiriirta xildhibaanada la dooranayo amaba rabo in la doorto sheikh cabduqaadir soomow ayaa sheegay in diinta islaamka aysan ogoleyn dadka ayagu xildoonka ahi ee aysan wadan bulshada soomaaliyeed ay matalayaan ama raalli aysan ka ahayn sida uu sheegay sheikh soomow oo si gaar ah uga hadlay doorashada labada aqalee baarlamaanka soomaaliya oo dhowaan ka bilowday dalka ayaa sheegay in qofka xilligaani xildhibaannimo isku soo taagay gabar ama nin ha noqdeen diintu raalli kama ahan sida uu hadalka u dhigay cid soo doonatay maya cid lagu dirqinayo aqoonteeda aqoontiisa fiican tahay aan wasiirka dhiganno culimada waa okay ayay leedahay laakiin wiilka gabadha soo doontay yaa la siin ayaa la leeyahay ayuu yidhi gabar ama igaar kursiga raba in aan arkaynin iga ballanqaada soomow uma diidin ee diinta ayaa u diiday haddaa diinta rabto kursiga aad soo doonatay lagu siin maayo ee waa in lagu keeno sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xuquuqda ay diintu u sinto haweenka iyo ragga wuxuuna sheegay inay rabaan qof wanaagsan oo ummadda u naxa isla markaasina hoggaan u noqon kara
لما أقلنين أما جبر العقل أردي سام الله أردي وحاربنا دبخيم له أو أمد أنحا سكستوى أرنت أو سومو كهد لي أيا انت بدن اسكو قلاف سيهين علماء صوماليات أيضا أو أي تهي مسلو أي علماء سكة لدوان أفسرتين دقائستو أغو هدادن حلق خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دلك